kasiyeeriye muga soo koonay oo kale magaaladeedan gabiile waxa sanayaa digi la shaqaysay waan niman dalgan soo qaadna intan ka soo qaado room may dhayn waan sala soo jamnay illa aqal kayga laga saxeexo reerkoodi ayaa ku kacaya wani kana doonta waa maxay oo yoha aqalkiisa wax saxeex am ka haysta warqad ma ka sidda oo ana saan kale la maray niki aanu roommate ka hayn aanu sala soo jamnay xabid roorida kala guusanaynay ayaan halka kaxaynaya waa dhaqanka yaala magaalada Hargeysa ee arriga marood jeex waa system ka lagu baabiyay dadkan system dadkan lagu baabiyay oo system ka weyn maxaa saydin yaala idinka idin taala anagu si kasta oo ciriiri looga baxay idin sheegay si kasta oo wax la isaga celiyay idin sheegay si kasta oo bilaa aadmi loo noqdo idin sheegay polemika konfure wata sahayna la hadash iyadii waa baabiinaysa Soomaali oo hawii halka ku baabiinayo ku kufsaday sharci uu leeyahay u samaystay inagana waxa laynoo yaqaana Soomaali diid hada yagi ba Soomaali diiday marka stupidnimada la idinku baabiiyay waa inaad ka fikirtaa meesha Soomaali laga baabiinaya wax amar weyn maaha inaga maaha adigana waxa lagu haystaa oo suuqa kuu galeeda oo kii baabiinayay ayaa suuqa kuu galay inaad baabiinayso waayo lama doodi kartid wax isku haysaan ma ogid lama juuq ma odhan kartid ma waxa waan anagu ma nihin Soomaali marka uu helay adoo ka eeg Soomaali ma ihi buu kugu helay waanu ahay laakiin siyaasad qoronna ba isku haysaan ugu daafada oo wax laale wax adiga oo gashay ma jiro marka uf ma inta sad garan weyd ma jirtid awan ba taqawl oo laga garhelayo marka waxaan leeyahay nimankii waxa ay wadaan koran dhaqle waxa soo wada iyo gruubkiisa wax kalena ma yaqaanin ilaahayna mu barin mana barin doono waana godkay ku galayaan waxa yaqaanin sida dadka loo kala kaxeeyo la isugu diro loo baabiyo qofba qof loogu dhiibo qofba qofka daba hadlo waa nimanka soo saaray wax kale yaqaanin ma jiro oo wallahi labada wada joogay biya wada cabaya kala kaxaynaya marka ma qof isu kin keenaya raacisan mise qof idin kala kaxaynaya oo su'aal waa su'aal idin taala ma qof idin kala kaxaynaya ayaa raacisan oo deriskaagii kugu diray iyo gurigaagii mise qof isu kin keenaya inaad biya wada cabtaan oo caruurta milcamada wada qabato bal laba nin oo ilmaadeera oo wada degan oo aan wada hadlayn caruurtiina milcamada tagay midba mid kiisii koole ku sugayo ayaa daranka xun miya garanaysa yaa waxa idin geystay maaniga mise nimankana idin geystay adaba socotaan wali taasina waa taa midda kale habar jecla waxaan leeyahay ninka dilaalka ee dabadmeerka ahaa ina u siidinta yar soo siiyeen loognay boqolkii halaad iyo urkiina laga soo yeeyay nimankii reer Axmed ilaahay hataa garanaysan waad ogeydeen ninkaasi aafooyinka ka geystay eelaf weyn meesha la yaab iyo ummadaasi uu baabiyay ee walaalkii ku maqan yahay ee ilmaadiradii ku maqan yihiin ee gurigiisa ku maqan yahay ee deegaankiisa ku maqan yahay ilaahay hataa garanaysan ninkaas ka qabta ninka boho ee shuwalada idin soo xidhay oo wasaqyada ee dilalka ee marba af ku hadlaya ee qurulugu af ku hadlaya ee ergaabil af ku hadlay iska qabt waa diide xabaaniga ayga siina waye basaboritobiyan usta basaboritobiyana ay usta u cararaya wu cararaya isoo yusamesh kaga tagaya masaakiinti ayuu kaga tagaya ninka iska qabta ninka iska qabta nimankan guddida doorashadana waxaan leeyahay wariyara ka waddidii dawladda taarikadii baa laga bedelay waad aragtan waayo imika idinka gacanta ku haysto wax la yiraahdo maamul ma jiro waa nimanka tartamaya saddexdaan nin ee tartamaya ka waddidii dawladda taarikadii baa laga wada bedelay waa ogtiin idinka idin taala in sanduuqyo maran oo miinooyin iyo
bambooyin iyo balaayo lagii si dhex dhigo lacag ka heshaan day oo gacmahooda ku go'aan ayaa wallahi laga yaabo magaraysa marka waxaan leeyahay saak nimay waan idin sheegayaa ummad yahay islaamka ah horta wax jira waa ka shalayna in yar baan idin soo geliyay oo aan ka soo gaarsiiyay garow waa haday ka gaarsii Soomaad maqal garow waa haday ee ka gaarsii markii aanu aragnay ee naloo soo waramay ee naloo sheegay ee la yiri nimankii operationadaas ay wadaan ilaa anaga iyaga lay dira waa la gudgelayaa nimanka maxkamad baana la soo saaraya ilmaade rayaalo dadka uu ka dhacay wuxooda ee aynu aragno ee masaakiinta leh masaakiinta ee maxamed xasan dalab leh ilmaade rayaalo saddex jeer baa ninka dil siyaad baraka ku xukuma maxamed xasan dalab warragi madheera laga jabsaday ilmaade rayaalo ayaa koran dhaqle dhulkiisa geel ku haysta saad muusena ka qaban waayo saad muuse waa ka qaban waayo ku daawanaya ilma goodir biciido ilma cismaan dacas buurta kala jeexan ya deetiriya baloodhada eedaabaanaan xitay garanayna shacabkii yeeriyada ku yaalay way soo bixi doonaan dadkii maalin allaale maalintu ka dego waxaa maqli doonta weba war kana muxuu ahaa kana halkana lagu haystaa qoryaysitee waa caynka laakiinse isagu waynu garanayna waa daydaygaasi waxa ka xun gudubta caruurtiisa geliyey iyo halka ka baxaya iyo kuwii rafeel moodi kuwii yar yaraa oo ilmaada rayaal fan moodi oo aalad soo galay oo ummad iyagoo toojar garanayo hablo kufsanayo iyo waxa salaahaya meeshuna waa hargeysa talo xagee la tegaya sacad muusa tay aafooyinkay u geysteen wallahi inaan la malayn sacad muuse kaga bilaabay inaan kii ciida gale koodad ku dhufan jireen maalmo qabsadee ba guryaha dhisi jiray ee inantay kaga cabaadinaya wallahi sacad muuse talo xagee la tegaya talo maxabaalaa la qodanaya ilay rag iskuraya buu yiri talo xagee la tegaya ta iga yaabinaysa aniga waa taa wallahi maanu meel ay ku badbaadayaan aan jirin meel ay ku badbaadayaan ma jirto marka ina xasan dalab walaashii oo hadashay waa aniga idin soo booskareeyey ina xasan dalab walaashii yaa bal haddeeg ilmaad ra ilaahay baan kulaari wax loo geystay ummada yaa gaari weyno inaanu ubadkaaga ka jarro inaanu reerkiina ka jarro qof qof baynu isu naqaan si wacan baad ii garanaysaa waxa wallaahiya oo billaahiya oo tallaahiya hore waxaan u dhowraynay inaanan dib u dhowrin inaan intuu maxamed hoos u ooyana dib u ooyin inaad la oydo ood la dhimato oo aanu anana dhimanoonu diyaarunay ma wax dhibasho ka weyn baa jira haddaad adigu taa samaysay oo caruurtayadii iyo xoolahayagii iyo dadkayagii iyo dumarkayagii mid waliba halkaa daadsan yahay ubad baad leedahay waddankana waynu wada joognaa waanaynu isnaqaanaa in ubadkaagu u dhiman doono maanta ha noqoto berri ha noqotay oo naan weliga iyo kaa hadhayn si wacan baad ii garanaysaa shams axmed ismaaciil baan ahay ina axmed xajiin baan ahay waxa wallaahiya oo billaahiya oo tallaahiya inaan ilmo aad dhashay ku nabadgelayn oo anad adigu ku nabadgelayn oo aan halkaad joogtaba kaa soo saaray ama abidaba gasar uga soo dhis ama hargeysa ku soo celi dadkaagaa biyo kuugu galeen ballan adiga haddaan ku gaari weyno inaan ubadkaaga ka jarro inaanu reerkiina ka jarro qof qof baynu isu naqaan si wacan baad ii garanaysaa waxa wallaahiya oo billaahiya oo tallaahiya hore waxaan u dhowraynay inaanan dib u dhowrin inaan intuu maxamed hoos u ooyana dib u ooyin inaad la oydo ood la dhimato oo aanu anana dhimanoonu diyaarunay ma wax dhibasho ka weyn baa jira ilmaada rayaalo ninkaa tolkiisi laa u gelaya sacad muuse ee sidaa maatadiisa uga oohinaya ee aad aragtaan maxamed xasan dalabo 3 times din lagu xukumay ilaahay baan idinku dhaariya ragga rajada ka sugayo waayo ee mudan ay gu yeedhay miyaan kuwaas ka sii liidan
ninka tuuga ee taalinka ee maatadiisi sacad uu soo galay waxa la yiri markad kaba ha tolanayso kaba marka tolanayso ninkad kabaad ka tolanayso bal horta kabihiisa bal horta ninkan aad aayaha ka sugeysaan dadkiisa wuxuu ku haya ku eeg iska daa kan xajsiyo aan xaabadii arabki ummada kale iyo samaroni haysi joogin wa sa'ad muuse maha awal ka kaalay wa suga soo daadig hebel ka ismaaciil wey ya ayay isku yihiin waayo nuux ismaaciilka nimanka la yidhaahdo iyo samataradan isku hiiba isku noqdaan meel iska soo galaan mooyaan nimanka ugsa nimanka saw baroonaya wa asaliyan hargeysiye nuux ismaaciiliye wa asaliyan hargeysiye umata uu sidaa u galay xaguu ka yimid isagu bal samatar ninka saw go toocir garanaya hargeysa el gargeysa marka umadii lahayd baa laga qaaday dhulkii wa reer hargeysa dhulkii baa laga qaaday dad kale la dajiyay oo bal samatar laga keenay waye bal samatar iyo hargeysa ma kala baxaya su'aal korono balse waa lagu sii sheegay wixii aan kaaga sii sheekeynayay xaggay gelayaan kuwan ma ordi karayaan miduu la waafir boqol oo kiilo saasay bahal baruura aad moodaysa tayubiyo qoyay ayaa ruxaya wallaahi wabillaahi wala dhijinaya iyagaa la shiilayaa lagu darsanaya briiska iyo wax ya marka waxaan la leeyahay ninka caynkaas ka aaya ka sugan yow meel ilaahay calaamo ka hayfin iftiinka iyo aakhiraba sidaa u gelaya sacad muuse maxamed xasan dalab oo nin lasuwaa mageynooyinka aan la taaban la taaban wey siduu u garnaqsaday baan la yaaba uu la yaaba wuu yeedhay wuxuu yihi ma ka wada hadla caynkan lacag baan ku siinaya iska tag waanadeero ya bal ilaahay baan kugu dhaariya tuganimadiisa hase yeeshe maxamed xasan dalab waa kan daba taagan wixiisii waxa kale oo jira niman warsangelaya oo fara badan oo asal hargeysaadi beero iyo iyagana dhul laga qaaday niman dhul bahantaa beero iyo dhul laga qaaday ilay dadku dad buu isku ahaay habar jeelo same thing isxaaq wuxuu ka qaaday horta markii uu bari ka soo noqday beri beriyuhu meesha qabsaday wuxuu fartiina calcelaashan doontaa fartiina yalliflefi doontaan markuu yidhi ayuu wuxuu ka yimi bari buu soo maray uu soo eegay haleeya ma ku maray ayuu saa eegaysaa wuxuu arkay dhul bannaan oo caynkan oo dee dowladdii soomaaliya lahaydo waa caynkan oo dee dad leeyahay saasuu eega markaasu waa samtelko wuu yeeri mise meeshana maxay haydo dee waa meeshana uu iska dad hargeysa waa caynkan aroorta soo oo waati wax ka dhaceen dagaaladu ka dhaceen aad ogeydeen